داوودayaal kusoo dhawaada qayb kale oo kamid ah barnaamijka kaftan iyo kadis ee CBA TV oo idin kaga imanaya xarunta TV ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniga Bushra ayaa idin la socodsiinaya barnaamijka. Maanta waxa martay igu ah barnaamijka Abwaan Weyn, Abwaan Miicaad, Saciid Cabdi Dhuux oo dadku ay u garan og yihiin Abwaan Dhuux. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalaam. Walaasha Bushra Cali Nadiir, waan ku dhowahay telefishinka weyn ee CBA. Inkastoo aad kadis kaga dhigtay ciwaanka kaftanka, waan maanta u imi barnaamijyo kale, haddana yelkeeda waan kugu qaadanaya insha allah wixii igaa ka yimaada. Abwaane, ugu horeyn bal daawadayaasha waxaad la wadaagtaa taariikh nololeedkaaga oo kooban. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa markii ugu horreysay ee la weydiiyey taariikh nololeedkayga. Kulley haddii su-aasha la weydiiyey inaan ka jawaabo waa ku qasbanahay. Dadkuna inta badan da-dooda ma jeclaa in la weydiiyo, laakiin anigu waxaan dhashay 1988-kii. Waxaan ku dhashay degmada Gaashaamo, tuulo bari kaga beegan qiyaastii 40 kilomitir dhulka Soomaalida, kiilka shanaad ee Itoobiya, dhulkaasaan ku dhashay. Marka ay marisay taariikhdu 2000, waxaan u soo wareegay magaalo Shanshacda la yidhaahdo, amase tuulo 200 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Burco, laakiin isla arlada Soomaalilayna. Halkaasaan ka bilaabay dugsiga hoose degmadaas Shanshacde. Markaa Shanshacde waxaan joogay 2000 ilaa 2003 baan joogay. Markii 2003 lasoo gaaray dhammaadkeedii, waxaa lasoo gaaray inaan dhammeeyo dugsigii hoose. Kii dhexe markaa waxaan u soo wareegay magaalada Burco, caasimadda Burco. Markaa waxaan ku biiray iskuulkii Sheekh Ibraahim Secondary School, isna dugsiga dhexe ayaan ku dhammaystay. 8-aadkii waan kaga baxay. Markii ay haddana maraysay dugsigii sare inaan gaaro Sheekh Bashiir Secondary School, ayaan dugsigii sare aan ku dhammeeyey. Laba sano oo jaamacadda Burco ayaan soo qaatay, laakiin Muqdisho ayaan ku dhammaystirtay. Oo hadda aan joogna 2023-na Muqdisho wada joognaa. Waa markaan soo kabay taariikh nololeedkayga. Waay, Abwaane, goorma ayaad ogaatay inaad gabayaa soo koraya tahay oo wax urin kara? Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan ogaaday anigoo runtii aad u yar, oo waagii hore sida ay u badan tahay Soomaalidu, maadaama aan ku dhashay dhul reer miyi ah ama dad reer guuraaga ku nool yihiin. Anoo aad u yar 1988-dii, da-deeda markaa ay ahayd 10 sano jir. Markaa ciyaalka xaafadda markay isu yimaadaan, waagaa banooniga waxaas lagama ciyaaro baadiyaa, inta badana waa dhul iska macnaha duur ah. Markaa afarey ayaa meesha aan ka bilaabayo iska macnaha iska caytin caytin iyo iska kaftan iyo waxaan kaa u badnayd. Waagaas baan ogaaday inaan wax curan karo. Markaa su-aashaasi saasaan kusoo kaga gaabsanay. Waayahay, tan waxay daba socotaa su-aashii hore. Maansadii uu kuugu horreysay ee aad curisid maxay ahayd? Maansadii ugu horreysay aan curiyay waxay ahayd maanso yaro duco ah ay ahayd, oo ka bilaabmaysay guulow Allahayow, kii noo gargaaray goobteenu joognayo, goortay ahaataba kaanu gacalsanayna garabkeena joogow, aadmigu had iyo goor gefaf aad u weyniyo guuldarro curshaayo, waxaan gaar iskugu celi midhageedkan aadmig muu garan xataa aan, waxa gibilka weynyo loo siiyey goonyada, waxaan gaabsamayn abid ma garwaaqsan eebow goolkaad u keentay, goonyan weyn adduunka garansii Allahayow, inaad gaar u siisay nimco aan gaboobayn, abid gaagaxayno aan gaari noolah gundahayna jooga, galadaada eebow waanu garab marnaay, geerida horteediya gadaasheedba eebow ana geyninkaa tama. Maansadaa yar baan aan ku bilaabay ee ducada ahayd. Way, Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka inuu gabayaa noqdo ama wax curiyo laba siyaabood ayaa ku kalifta, ama inuu ciil arkay ama caasha. Adiga maxaa kugu kalifay? Walaal, saddex baa loo qaybiyaa. Waa howlo keentay qofkan loo eegmaayo, ma aabihii baa gabayay, ma hooyadii baa gabayda, laakiin hal mar buu si kadisa golo kafuul u curiyey. Taa howlo keentay baa dhahaa. Midna waa hibo keentay, hooyadii amase aabihii amase abtigii amase awowgii ayuu ka hidaysanaya. Hibo keentay baan ugu hormarinaynaa. Hibo keentay isaga ayaa ay ka timi
أبيه هو يدي تنما قبيان مدنا وهاولا كانتي وقفة أو قبيي كبعد سقوا عن قبيب وقبي وتشوابي ها مدنا وهاولا كانتي وهيدا كانتي ما كوضع وهيدا كانتي أبيه هو يدي بكي يدي سنين فاميلكي أيو كاسيد ها هي ما دام أشيكتي إني دتكو قبيا صدح لا أريمود كوكاليفي كران هذيك أهان حاكو كاليفي إن هذا أبوها نقطة دوح عرسي أنا وحنلي كرا تيدوا هيدا كانتي أو فاملي أيا كبيا وحاشير شير سكبر على رحمة الله لماتي أو إلى دلاتي أو إلى راه شاندير تانا كبرة وكوي كارهان كبر كتوك دير يهود كيسي إلى رسيف إيريا شاندير بلغا يارا أو مخو هاي يارا هذا جركو قاد شرتي وذاك أبوها يقول سوى سكوت ديا مركا حقاس فاملي أيا أنكو طبعا أورن كرا وتدو هيدا كانتي واي een dad badan ayaa isweydiiya dareenka jacayl ma wax jira mise waa wax iska fudud oo ay dadku jacaylku waa jira een what is ay lahayd seenab ciiga hadii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen hadii aan jacayl jirin jag lama ciyaareen hadii aan jacayl jirin dunidu ma joogteen een jacaylku wax jira oo had iyo jeer suugaanta Soomaalida ayaa laga dhex arki karaa oo jacaylka isaga qulisi laba qaybood buu u sii kala baxayaayo waa mar aad qofka adigu aad jeceshahay iyo mar uu ku jecel yahay marka aad adigu aad qofka jeceshahay uu ku xumeeyso ka jeedo ee haddana hadhow tas jacaylkaaga ku wareego nafsiba ka dhasha wax la yiraahdo waa kii Cumar dhawla lahaa nafsigu waa gudaa oo ma gaabiye gabashu kugu dilaa kuguna gaadaaye nafsiga gashaa waa dami kugu gadoodaaye inta uu ku daba socdaa gaadhna ka yahay gabashu kugu dilaa kuguna gaadaa waxad geysato ka gora gooriya ayaan nafsi ruuxi gaxsha waa tii nan kala lahaydana safiya saafi ba marane fanaad la dhici saafi nafsi ruuxi gaxsha godalkii Soomaale sida anagu ku gala gafi meesid adagu yee aar gudashada aduna gafi ilaahay weeye xayga goosan caawad ga gacan sareysa marka nafsigaas waa jira laakiin nin kale abwaana wuxuu ku doodayaa inaan jacaylku jirin wuxuu ku leeyahay waxaan raad la arkayayo ruux la eega lahayno riyo lagaaga dhigaayo waxaan raad la arkayo ruux la eega lahayno run lagaaga dhigaayo riyo weeya jacaylku ruug cadaaga gabadhii raabiintu ma sheegin anoo reermigaasna laga raarimaayo laga raaridimaayo rayiga liqi waayo wasaguna wuxuu leeyahay jacaylka la sheegaya baadiyaha ma jooga dadka reer magaalka ayaa sheegsheego sidoo taas amiga maba joogo kulay miiga magaalku baa lagu sheegaa buli marka waxa uu leeyahay wax jira wax jira ma buli ah een abwaan hadii aan shakhsiyan adiga ku weydiiyo jacayl ma kugu dhacay ma sa ka tirsay tixgabaya wallahi waxa jecelan lahaa barnaamijkaas waa dheer yahay inaan maan kala ka dhigana jecelan lahaa hadii ilaahay ka dhigo waayahay xiriirka jacayl ee casriga soo kordhay iyo ka waran dadkii hore iyo kii hore farq weyn baa u dhaxeeya walaalay waxaa ka horeeya jacaylka waxa la yiraahdo shukaansi ama haasaawe labada qofina isfahmaan tusaale yar hadaan soo qaadano gabdhihii hore 6 sano ka hor gaashaantiyada ahaa inantu guurka kuma dadan jirin macnaha haye dhow ma lahayn haye dhow ma lahayn sida kuwan maanta ha dhow leeyihiin tusaale ahaan inantu 3 sano 4 sano ayay wiilku daba socon jiray gabdhuhuna dhammaanta sida uu ka yaraayay ma umulaynayo waaga hore marka inantu marka ay wiil la sheekaysanayso wiil ay ogtahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayay muxuu ahaay la sheekaysan jirtay waliba waxa la socodsan jirtay hooyadeed ama si eedadeed ama si habeenirteed hadba qofkii marka gacanta ku haya ciddaasa ka sahamin jirtay ka eegi jirtay laakiin kan maanta waxa weeyaan waan ka helay meega heshay guurkii baa marka dhacay ka bacdina waxa la leeyahay fulin baa dhacay marka waxa u dhaxeeya degdegaas ayaa u dhaxeeya oo rag hore waxay oran jireen geedka orod lagu fuulo orod baa looga dadagaa marka guurkuna ma aha misiro fudud oo qofku markiiba uu si fudud u gali karo waxa u baahan tahay nafsadaadi iyo maxay mustaqbalkaaga qofkan ayaad u dhiibaysaa marka waa inaad iska hubisaa qofkan inuu diini iyo dhaqan ahaan iyo dhinac walba inuu ka dhisan yahay bal ka war dadka social media iska jeclaada haddana iskuursada isla social media wallahi taas waa waa xaweeyaan waa arin aad iyo aad u cajiib ah wey
مانتا تتي social media اي sketch على انايان ايغو اي اد وكل فوقي لوكا اي كرشوغا مركا جابري كركي ذنب يصولي غيسا نينكي نينكينا سيدو كل كركي سيودغيا تد بدن باچيرو ادو مركي ذنب تشيس قاركود نوقدين هاوينكي قولودو واغي هور waxay ku raaci jireen ninkan ma yahaynin hadal yaqaan ma yahay geesi ma yahay aftahan ma yahay macnaha waxyaabaha salgu qiimo jira laakiin maanta lacag baa la isku qiimeeyaa gabadha ninkan qodobaha ma joogaa bas waxa weey wax kasta mu ahaado hadii uu muxuu ay yiraahdo maraykan baan joogaa ama Canada ama meel kale lagu wareereeyo lagu washay gabadhi way aqbalaysa laakiin hadhow markii dadka is arkaan waxa dhacaya runtii ka fikiray dheeri ayaa dhacaysa markaas waa jira jacaylkaas lala joogo social media waana wax iska xiisa xiisa jacaylkuna saddex buu qaybsamay markii soo horaba jacayl dhaba jacayl dhoonaya iyo jacayl dhalanteeda jacaylka dhabta waxa weeye waa tii ay magool lahayd jacayl dhig ma lagu qoray wali dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkiyo ma u dhigay feeraha qofna saanta dhabarkiyo ma u dhigay feeraha hadalkii ma lagu dhigay xinjir aan isdalan rigin midabkeedu dhin yahay laga dhuray halbowlaha hadalkii ma lagu dhigay laba ma isdhansiyeen sida dhayda caanaha dhagdhag ma wadaagin jacaylka dhabta kaas waa midna waa dhunayo inanta weyna madaxweyne ama waa ina ganacsada oo ninkan wuxuu leeyahay meesha waxa kasoo aga dhawaanaya adduun midna waa dhalanteeda waa jacayl aan akhri adduuntan aan ku fiicnayna gabadhan lagu rabo in muxuu ahaay looga faa'iiso baahideeda oo wax aad u liita oo xiisa xiisa ah marka saddexdaas ayuu kala qaybsamaa markaas jacaylka dhabta ah ayuu baa ajiiba wakiil maxamed nuur fadal lahaa soo gabadh doonaya wakiil xasan oo wiil buu la talinayay waa adar u yahay wuxuu la xasan oo dhawaaq qabay haddii diga dhagoogayso haduu guur qalbiga kaaga dhacay dheelin baa tahay dhadhama laha naagaha mid dhucul noqotaay dhulka jiifta lama guursado iyo dhararka qaarkiisa haday dhuubo way tahay waraaxa ka dhiban gabay qaybtiisa hore wuxuu la talinayaa wiilkan oo adarku yahay wuxuu leeyahay gabadhan aadna u dheereyn aadna u gaabnayn aadna u buurnayn aadna u dhuubnayn oo dhexdhexaada gabadhaas ayaa qurux badan buu leeyahay haddana gabyaagu gabadhu aad u jeclaa ayuu soo qaadanayaa wuxuu leeyahay marka inta dahabku lacagta dheer yahay ayay dumarka dhaantahay inkastay dhalaan yeelatii uba dhawaaqaya dhimashada ha joogtay si kale waa u dhursugaya marka wuxuu leeyahay gabadh la guursaday sadaha ayuu ku leeyahay marka la soo furo haddana dhiman ayaan guursanaya jacaylkii dhabta baa macnaha halkaa kasoo gelay waa mid ka tagay waa haa maaha waxaan macnaha ajiibka maalmaha yar kooban la isku waay tahay abwaan adigu weligaa social media gabar ma ka jeclaa may been ilaahay ba xarame kama jeclaa waa haa jacaylka kala fogaashaha dhawaanaha kusoo kordhay bulshada oo social media laga wada xiriirayo mid sii jiri karaa ma noqon karaa sideese dadku ku xallin karaan maadaama ay kala fog yihiin inay isjeclaadaan ama isku kalsoonaadaan wallaahi horta jacaylku waa shay san sheegna jira waana shay mudan wiilka iyo gabadha isdooranaya mar hadday markii horeba isfahmeen inay isla ilaaliyaan intii ilaahay u qoray marka taa ka imaado jacaylkan maanta dhalinyarada jiilka cusub ee 2000 iyo wixii ka dambeeyay dhashay ama qarnigii 20-aad waa jacayl 77% guul daraysanaya oo aan dhab ku fadhiyo dhalanteed ku fadhiya marka waxaa lagu gudbi karaa inay inantu ay aad iyo aad iskaga hubiso wiilka ay mustaqbalka la yeeranayso wiilkuna sidoo kale marka inaan marnaba dhaqankii aan laga tegin lagu saleeyo diinta islaamkana wayahay abwaan waxaan jeclaan lahayn inaad daawadayaasha la wadaagtid maanse kale oo ka hadlaysa arrimaha jacaylka runtii waaniga mar dhowta aad iyo la sheegtay aad su-aal weydiisay marka mar baa jirtay aan jacaylka aaminsanaa inaysan jirin markaas maansadii barnaamijka bartamaan ku qaso qaadan doonaaye waxaan macnaha ku qirayaa inuu jacaylku jiro marka haddaan kasoo qaado dhowr meeris waxaan idhi
عمرك أنت نشري عرر أيكون كان عاف ما تقبل عشلو ويتموي عاشق وإنه تشرو عندي جاي كمان قريب أنت ورا وايد بنو هايستي لكن الرجال تي رنتهاي مركا اسمه لو قاد مركا عادي وبدي بحالك واقوس مركا هو شرتها واقاس تونس أنا كهرباء واقنا نجرا ضابي هاي باي إن حتى أنا كنا قلنا تاريخ ذي هراء قبل هي هراء سو مالي ذا إن وحلاج بحنجرة بقول حلا عضو جيلة مركا لبوم سنة يو ما دتك أي حول وده هيستي وجيلة وقت وقت جا وضل حا ما قبلها أي خالي أها مسوي حاجري قبل نصيب ويا شيء إن لقى بحي بقول كهلا وأسفر هذا أبو نكسن بقول سنة يو حيا يجوه هوس يسوي حلا قبل حنجرة قبلها سو مالي ذا بقول هراد وجيلة قوري مارلين يراء يفرس رنو يردن عمك الله يقع قبله هو يراين تتكون بدي بقولك بس ديتن أما سديتن يشان حوالي اللي هاي سومالدو مقالوين كوحا ما بايش عليهم با سومالدو وا نروش الحكومة تشان صد حقيبات وقايب ريل مقال اه يقايب بيرلي اه ويدونا ميينا اهين مقالين اهين يقايب ريل كوراي مركها تتكا سومالدو ugu qab ka weyn leh haddana Soomaalidu ay ka fariisan laaday Soomaaliya ka digi laaday waa dadka reer guuraaga geelaya arigaa dhaqan jiray marka gabdhaha badankoodu nasiib uma wada heli jirin in boqol halaad laga wada bixiyo laakiin sidii u badan yihiin beeruhu inkastoo kala dhaqan yihiin oo qoyiga oo kale aad looga bixin jiray iyo ilaate nin abutle maanta loo yaqaano haddana gabdhuhu nasiib uma wada heli jirin in laga bixiyo laakiin sidii waxa la aan lama dil jirin yaradka oo xoolaha yarada loo yaqaanay aabaha qaadan jiray maamadana waxa la siin jiray ama hooyada yabad waxa la yiraahdo oo afartan ariyo ama saqaalin dhabar jab ah ayaa la siin jiray marka boqolka geela odayga qaadanaya haa laakiin waagaas ogow gabadha marka boqol halaad laga bixiyo weligeed yaa leheed la furi maayo waanaha of adona oo ninkan soo gatay oo kale ayayta xitaa waagii hore dadkan jacayl ay waxaas Soomaalidu ma jiri jirin oo aad iyo aad bay macnaha ugu kraan saay adkayd oo gabadhu waxay dhahaysaa maamadu waxay dhahaysaa ninkii ubadkan iga dhalay ama xaajigi ninkii wuxuu dhahayaa gabadhii aaway gurigan aan wada joogley macnaha wuxuu diidayaa in meesha la muujiyo wax jacayl ah marka riwaayad Jabuuti lagu sameeyay oo ruwaad hore daba socotay ruwaad hore jiray 70-aadkii lagu dhigay magaalada Muqdisho oo la odhan jiray wixii waa dameero damta hadaan laga saarin daacad ku noqon maaya dumarkii oo dumarka lagu bahdilay markii 91-kii waddanka burburay waa tii dibadda iyo qurbaha la aaday markana haweenkii baa gacan sareeyay marka ruwaad baa laga sameeyay laga matalay rag oo arsa haween markiina waa adkaysta marka ruwaadii waxa ku jirta niman jiraayaal reer Jabuuti ayaa ninba wuxuu arkayaa nin xaaskiisa isniin oo ilaah soo la yaabaya isagoo naxsan oo yaaban oo la yaaban ninkan haweentiisa ugu yeelaya waa magaceedii oo nin jecsan oo dee macnaha la jabsaday u arka magacaas magaca ugu yeelay dartiid ayaa nin kale isagoo indha taagtaagay oo naxdin macnaha muujinaya ayuu dhahay war maxaa ku dhacay ha waxa uu aan fariir iyo yaabaan indhaha ka muuqday war maxaa aragtay war waxaan aad ula yaabay oo dhuxuloon astay nin weyn baan xataa arkay oo la kulmay oo magaci afadiisa afka soo marinayo oranayo isdiinay waa maxay waxaas buuraha waa raqiiskaasi anigu tayd adeer buu kulay ana dibka isagu maray ayuu sheegay anigu tayd adeer geela ayda joogayo aarankay cilisa dabad way oradaayo wiil afar jira ayay arxda ku qaada dabad way oradaayo anfacaan cunayna arbaqday noo karisa inta waxa u dheer arinkad garanayso macnaa wuxuu leeyahay geeli arigina waa untira ee wiil afar jirana adaxday ku qaada cuntadii aan cunaynayna way noo karisaa ahadan ka dareemo dhibigaasan qaataayo ku abaalmariya waan diyaabi ku leeyahay marka macnaha waa haweenka hore sida macnaha ay nimanka hore ugu adkaayeen ayaa meesha ka muuqanaysa marka boqolka halaad wuxuu ahaa xabsi gabdhaha boqolka haa gabadhaas weligeed la furi maayo halkaasay joogtaa waa badgalad oo reer diideed wada qaadatay diyahan ba ka taba noqoshama mumale halkaas marka gabadhaas ayadu ku gacan gashay marka ma isleedahay dee maadaama hadda boqol halaad gabdhihii aan laga bixinin si fiican loola dhaqmay dee dadku hadday isfahmi waayaan ilaahay uu furriinka jiidin dee ma isdhihi kartaa malaha waa
دخان حنو لغا سوتي والله دخان كاس ما في انا او ادون سي دين الاسلام ما اقرا لكن هذا فرنك فرح بدل ما انت ما لا يعني انا واح انا يدان لغو رياق ولا سو دويما مركا ددكو دين الاسلام كان ولا ابتانو اي مركا هربا حد سان كو خماادو سلغي ميسد او ميشاست قفت ادبر كو سيدو aad macnaha ku qaniinay deemahayna si wad si toor oo tooray samoobtay marka hadii gabadhii degdeg ay ku guursato ninkii uu xun yahay deemahayn karto macnaheedu ma aha inay u samirto laakiin intii macnaha ay awoodo waa inay runtii gabadhaas ay ilaalisa in rugtaas ama reerkaas aanu burburin hadii macnaha halka la waayay Ilaahay baa jidii waxa weeyaan waa waxa kaliya yahay bannaanada ay naciib yahay furlinku ee guurka maanta ee Soomaalida sidee u aragtaa maxaad si ku sawiran lahayd marka loo barbardhigo shukaansi iyo guurkii hore wallahi guurka maanta waxa weeyaan dhibaatooyin badan ayuu haduu xumaado oo salka ku haya waxa koob ka ah in ilmihii yar yar oo afar jirku ugu weyn yahay reerka ka burburo oo macnaha labada qofna ay si xun ay si jidjitaan ay runtii ay u kala tagaan oo marka heer ay gaadheen labada sadexood ay culoobaan ama labada sadexood culoobaan ama labada abtiyaal ay adeer rayaal marka ay ilmihii jidka ay ka baxaan oo ay jeheeyay kalumaan oo maanta waxa xabaglayaal ama cabto ah dad baa dhalay oo badankooda marka aad u koor gasho qoysas burburay ayay salka ku hayaan marka waxa ka fiican intii ubadku meelaha ku dayacmi lahaa inay ilantu iskaba gumowdo oo muxuu ahaayay ay yaa iska tala saarto ama wiilku iska gumowo oo macnaa dadisu ay iska badbaadsaba ama baa guursanba waayo wixii ubad kan ubad cajiib ah akhriin Ilaahay wuu ku diiyay hadii aad ubad ka dayacdo oo muxuu ahaayay aad aragto haddii aan kula hadlayo de guriga dariska waxa joogtay inaan yar oo ay tahay isku hooyada ahaayeen laakiin kala aaba ahaayeen intii isfahmi waayeen ay eriday oo wiil ay isku aabayhiin xataa inaan tahay aan waxba isu ahayn ay leedahay waa u diraya wabaad aan saaka ka soo odayay aan dhahay haddii inantan aad walaal tihiin ogow wiilkaas walaal ma aha bas uma aha wabaad marka waana walaalo walaalaha la sheegay saxdaana Soomaali waxa u taqaanaa kaas ka hooyada tihiin waxba u dhiman walaalka hadaan hooyada dhalin gabi ba ku jiri marka waxa weeyaan social media in dibaatiisa waa wata kulli qoysas badana waa ku burburan marka waxaan leenahay Ilaahay sida khaatimada la wanaagsanayna waafajiyo abwaana waxaa jira deegaanada qaar oo Soomaalidu guurku uu ku qaalisan yahay iyo kuwa uu macquul yahay maxaa keeni kara ayaa isleeda waxaa keeni kara dadkii aan waxba tabcaban aan waxba aan shaqaysanayn sahan wqooyiga iyo comfort oo hadda aan joogo difference baa u dhaxeeya ma farq baa u dhaxeeya dadka wqooyiga oo dadka inta badan aan shaqo u abuurnayn hadal iyo magaran saay iska maala yacni meel iska marmar iyo meelahaas ayay u badan yihiin marka wiilkii marka uu aanu shaqaysanayn dadkina qabas kaga jiro wixii gabadha wixii ayayday oo ka tahay laga bixin jiray ama san shirin macooyadeed oo laga bixin jiray garaansa boqolhaad oo ku qafilan wiilkiina ma shaqaysanayo guurki marka waa qaali 3400 ka kacaya meherki arooskiina waxa ku kacaya 4000 gabadha 10000 laga yaabaa inuu ku kaco marka wiilkii wuxuu weeyaan wuxuu leeyahay inanta waxa la sida abka iyo ayayday loo aroosay ama wax u aroosan haddii aniga lay sameeyay guriga iska joogay markaas dhaqanka hore lagu sii dhigan yahay iyo rag iyo badankooda aan shaqaysanayn oo iska qayilaya oo iska macnaa iska marfashada meelaha iska fadhiya ayaa keenay kara inuu guurku qaaliyoobo marka waxa xal u noqonaya in raguna shaqaystaan waliba dadka wax bartay inay xafiis wada raadiyaan ma inay xitaa ay shaqo hoose haday heli karaan ay abuurtaan ayaa wanaagsan mar walba dadku mooda tii karo xafiis marka gabdhuhu inay iyaguna waalidka ka xidhanta hawshan ay waalidkuna sidii macaasida ay u yaraan lahayd in gabdhihiina meherka ay jabiyaan oo wixii hore ay ka yimaadaan waxaasan ahaan jirnay wiilashuna ay shaqaysaan biilkooda iyo reerkooda masuulfan karaan qoyskan iyo gabadhan marinkay masuulf ku leh ay mas'uuliyadda qaadi karaan guurka qaaliga ah ee aan hawshiisu sahlanayn maxaa ka dhalan kara waxaa ka dhalan kara in isba guursan waayo in derbiyada iyo gidaarada dadka isugu tagaan in sida macnaha qoomankii hore lagu halaagay dadkana ay hadhu ciqaabi ku dhacdo hadda Soomaali ciqaabo uma yare
marka aad inantaadii aad gadayso aabihii Soomaaliyeed inantiisi wiilkan waxba haysan xitaa duu ka soo doono wiil waa ninkan muxuu xoolo wada aabe ee aanay ama muxuu baasaboor leeyahay aabihii inantiisi gaashantii waxa uu ku xiraayo inantiisi hadhow to gudba ku dhacaysa faban marka waxa wanaagsan inaan waalidku ama aabba ama hooyo aanay shuruud ku xirin oo wiilka soo doonanaya haddii uu akhlaaq leeyahay diinna leeyahay dadnimada leeyahay adoon ilaahay ba bixiyo hees ashoqayn macaya si qaad jireen waxa kamid ah isagu ku araranayo waxa ka bilaabaysay anigu wuxuu ka bilaabayay deeqda ilaahay ba haye anagu waan dadaalayaa adigu daacad yahay deeqda ilaahay ba baxshe anagu waan dadaalayaa adigu daacad yahay ilaahay ba deeqda bixiya laakiin aniga dadaal baa la gudboon laakiin adiga maxaa kula gudboon daacadnimo waa tii ahayd haweenku kun bay ka hadlayaan kuwa ka raacaan marka halkaasna waxba ka yara moogta uu ka yara dardaarmaya haddaan eegno dhinaca fanka dadka waaweyni waxay aada u taageeraan u tixgeliyaan fankii hore ammaantaas muxuu ku mutaysta ayaad isleedahay fanka adiga ra'yahaanta wallaahi dee waxaan dhihi karaa waddanka waagaa dowlad buu lahaa dowladdi markii meesha ka baxday fankii waa burburay ilaa diintii waxta naga burburtay waxayna soo galay waxa inaan garanayn oo waxay dee dad iska laayaan gubaan haddana dhahayo janaan ku raadinaynaa wax walba way naga burbureen sida awgeed markaa national theaterkana jiray 1980 shiinuhu inoogu dooqay inoo dhisay marka qofku uu yidhaahdo abwaan baan ahay guddi baa loo xilsaaray jiray rugo cadaaya oo ragga kotonaadka fanka soo aasaasaya dadkaasaa qiimeyn jiray abwaanada kabacdi markaasaa bulshada loo soo bandhigi jiray laakiin maanta nin walba kamaradiisa isagaa wata wuxuu doonana isagaa soo gelinaya marka dhaliishaasi way jirtaa laakiin fankan dambe ama fanaaniinta dambe wada eber maa waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo fankaba kusoo biirtay 2010-kii haddana maxaa weeyaan heese cajiiba qaadaya tusaale ahaan imika nagiib elf oo kale hees baa jirta uu leeyahay kun jeer raali noqo oo sabaala amase sabasha uu ku bilaabayo kalgacaylku marbu kadis kugu helaa kolna waa dareen kugu soo kaco waa kugu horey ama waa kugu dambeeyey haddaan lagula korin kula raxaynin ruux kelinimada wuu kuku dilaa ya halkaasu ka bilaabay moogtay kamaan samrana kugu soo noqday xabiibi ya xabiibi waan kugu gafay kun jeer raali noqo kelmadiiyo odhaha kuma koobi karo sidan kuu tago kalgacayl dhabay nafta kugu qabta macnaha abwaanka kaa sameeyeyna waa abwaan yar oo aan aqaan anigu qudhaydo jiilkan dambe ah fanaankuna waa fanaan reer muqdisho ah oo isna waa kuwii dambe markaas midhahii waa ka boqolkiiba boqol laxankii waa kabkii boqolkiiba boqol muxuu ahaayey codkiina waa boqolkiiba boqol marka lamada odhan kale wada eber cawaalo kale ku jira qofa aragtida haddii loo akhriya waa yaandare eed waxaad gashana ubadkan dhallaan ku ilaawey marka hadda waxaad leedahay fanka maanta jooga wada eber maa wada eber maa qaar baa jira inkastaanay badnaynba ayaa jira intaasna haddii macnaha dadkan kale qolba iskiisa isu soo caamadayo haddii meesha laga bixin lahaa intaasun baa soo bixda tayada leh sidee ayaa la isku waafajin karaa maadaama fanku uusan maanta wada xigmad lahayn sidee ayaa la isku waafajin karaa fanka inuu noqdo mid murti iyo madadaalana ku jiro fanka maanta mid murti iyo madadaalana leh aanan ku xadgudbeynin dhaqankii iyo diintii horta fankii hore aan yar ka hormaray ee qaraamigii baa la dhihi jiray meeshuu ka baxay waraab wax laga soo baxay marka adduunkana mar walba dhalinyarada ayaa u badan oo 700-aad marka waxaan dhihi kara horta qaraamigii ilaahay hoo raxmado waana daayey aniga iyo dadkan ku yarahay 300-aad ku jira unbaa sii dhegeysan karaa umalaynaya marka raab baa horta meeshii qabsaday oo dhalinyaradana 700-aad ay u codeeyeen marka fankii horta waa isbedelay isbedel weyn baa ku dhacay laakiin kii hore waxaa lagu soo celin karaa iyada dowlad la helo tiyaataradana dib loo soo kiciyo national tiyaataradii oo halkaa markaa wixii dhacay dhacee caana qubtay dawadad la qabay wixii dambala kala shaandheeyo waayahay aabihii jacaylka ee soomaaliyeed cilmi boodari iyo jacaylkiisii hoda waxaa jiray maansooyin badan oo kusoo arooray bal mid inooga taabo hadii jeer isagaa horta gabayo badan ka tirin jiray jacaylka
صراحان قبل هذا نوج على هذا واتي إلى فهم ودي واجا أنا شعيلك لما بقى قومبا تذكر قف دقنا أو وعشرة يوم مسكح اللي قتلو أيه وأركي لكن وحقو جرابي كوحي وابري يوال عليه هرجيسي ومرك كنتنات كلها بلعبي أيه مرك الشيخين قالوا قش كي أيه مقلين صراحان أنت هذا مرة قبل وسقطوا حبيسي دقيل هروينو هود كمرين أيه وهذا السوتش وشو كله جهيج أيه وهو بيد الله قاضي يهس والوالدك مرك هذا ترى هذا با ودنه هو يسوهن غنايا حتى يهول ديران درتها أنا جويه مرك واحد أركي يساس سجن أيه رنتنا رنك تاعي تذكر الرياء وأركان تذكر أيها أيه الرياء وأركان استنساسا وشعري هايو وحكله هاي أنا جويه حتى يهول ديران درتها يدك مرك كافي كرديري aya u dhacayse laakiin markii dambe ayaa de laga garaabayo ee waa tii deemka gabadh yar oo fanka ka baxday ee xalima gubad laba kun toban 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 soo gashay maraynaya ayaa saddex sano ku jirtay meelahaas iyada qulleedu wax weeyeen dadka ma sha Allah ee fankan dambe macnaha magac u sameeyay oo cimriga waa tii ee horta caashaq la shago cayd baan ka ahaa saboole adaa curadii haw jacaylka indigay bar qiimihiisa ashada kaliyan ku waayay ajiib kasta ma ahaado codkaaga hadaan ku seexan cidhiidh nafta dareenta macnaha waxa weeyaan waa qaafiyadii habdhac iyo miisaanka saddexda qayboodba waa ka dhisan tahay marka dadkan dambeeyada ma ka mid tahay marka caashaq waa loo garaabay in badan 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 waa loo garaabay waa taas way socotaa way abuu hadii aan kula yara kafto saddex maahmaa hoob oo markii aad koonfur timaaday ma qashay oo kugu cusub adiga ma jiraan waa jiraan waxa kamida nin ilaahay shug dhabaayo shugdi salaama maqlo qoladan reer xamar weyn ayaa ku ayaa ku maamaho markii aan fahmi waayay waxa kuleen qofka du sakaraadayo deemada kubeedki kor taagan yahay oo macxuub ma qaban kartid laakiin qof ilaahay ka shaqeysanayo meeshan ku jira inuu yahay waa dareemi karta iyo waa kamida abkay dawladdu loo dad nool mawdu aha oo iyadana meesha ku jirto oo macnaha iyadana waa maahmaah kale lagu xifaalayo adigu waa badan yihiin maahmaah qof noolna wadaahay dowligii wax weyn ka dhigay moogta in laga xasoo dilay kale ayay ka dhigay moogta marka luuqluuq marow bilaasin laamigo imanayo yaa macnaha waa maahmaah si uu shaactiraa si kalena u xigmida marka way badan yihiin ma jiraan erayo kugu cusub oo markii aad koonfurta timaaday aad maqashay oo aad la yaabtay way jiraan laakiin anigu qaar aan si gidisa aan u isticmaalo baa jira macnaha marka burcu ama hargeysa la joogo abba iyo abowe lama isticmaalo walaalba la isticmaalaa markaan imanayay magaalada xamar anigoo iska dhigaya inta dadka macnaha ka mid ah ayaan gaari huumi bay u yaqaanaa anigu waxaan u naqaanaa baska yare mini baska ah ama marka oday yar baa ugu sokeeyay ul yar wata marka halkaan dhihi lahaa adeer iga leexo waxaan dhahay iga leexo abbaayo odayga baan ku dhahay moogta najis iyo doofaar iyo buu dhahay usha saas ugu yidhi moogta marka odaygan maxaa ka qaldan dadkiiba saas ay soo fiiriyeen hayaa adiga intan leeg abbaayo leedahay maxaan dhihi lahaa hadda abowe maxaad u dhahay waran weyn abbaayadii abowe haa marka waxa weeyaan afsuuqi baa iska jira qoladaasuna ay ugu gooni tahay kuwana ay u gaar yihiin oo u kala dhexeeya marka waan ku ciijinayaa iyo waan ku jarayaa iyo af soomaaliga dadka gab iga dhe iyo magaraan saayay iyo code iyo erya iyagoo dhalinyaran dambe igu qaaday eryan dambe isticmaalaan oo iyagana runtii aan ku arkay meelahan ayaa iyaguna jira ugu dambeyntii waxaa jirta sheeko xiiso leh oo aad adigu ka sheekaysay mar dameer dameer uu nin ka lumay waa jira waa jirtaayo waa iska de malaawaal waa run runtii ma run maaha marka dadka baadiyaha fog jooga dameerka ay waxa ma jeclaa inay dhaqdaan warti ama awrka ayay ku guuraan marka nin baadiyaha fog jooga ayaa abaar xun baa dhacday oo maana artiyaasha ka laysay ama awrtii gaadiidka hayd marka istaaska ma waalina dameer ayuu soo ilmaha ku dhaamiyo ayuu guriga kaansaday laakiin wuxuu moodi halka dameer uu adduunka joogo ama se jiro marka dameerka maanta dambe uu waayay
مركا مقالنا أبد كي موتقين لنا ساحبيهين با مقالة كييم وحكول ورهد محاذ قبطاي ورفي عنها أبارتي وكسود دوقني لكن دماركي تتكو بأي كرهي سنين أن كانت ديك مدن أمسا أن لكن دور كاكياني أيان العصنة كي مركا مقالة كييم با ورمايا كي با يجي نوع المقالة دي ما كييميو دماره سحن لو دليو أن أم الله يدتكي لها ميران كدوين أيان كسو عركي وحول غرية حرة دماره أنا عدنا لحين لسكدليو أنا أدري إلي مت كم إذا إنه كيجي هيبة معقول مركب حلا مجال حكي الله مرا كارجع صار الله رعاه هاي تعبت بيمد الجنيه وارمي العرب كل إلى السعدة واي سيد بنك كنت تقول عشان قابع عن بعض وح هذه مجال دي مركب مجال تقول مركب هو حول مال السعدة وحلاط المعمية وتالر مركب وتالر كذي أركب قارن دبل أي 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 روم با معناها روم كي وقل كي وحيا له دبل محايبيد أما هل سرير أما لا بس سريره، مركا يضاه هل كي سرير سينجل كه أي بحسمين، ومد لو قط ترجع لي دنيا ناقص خبا ما حاس لو قط ترجع لي أي بنانته، أي مركا أركني كم من بعدي كي يخوض على عجنة وتو، أي يقولون أمم مر الحين وحيد هذا، قل كلا واصل للتلصح، قل كي وصوا كلاي، الباب كي محرن وغلط كوا ذا وكلاي، غلط كلا بعض وكلاينا، نلقن فرح بدن الاسكمات دمين ماشة كبحية. لو نبى هذيك يمي سريرت الحقي حقي هالكي هالك سرّوا كقصة حن لها مك قلي هاستي وهاستي وكقصيفة مر نين كان دمير بنا بوقف فينا واحد مقصد كم قال وشوا ودمير كيس يقول هذا مر كسر يا بنا استور ماشان إنكارنا يصير ذكرى حيته أيا نين قربها إن بدنا نكون بغنا وحاس كيسينا وبقال ودي قريتنا مر كوطة أيا يمي ماشي والبوسول ويحفزكي ولا صافيري وحلا عركي قول كم بنانة لا بس معنا السرير وين بطالة وتينا فرق هاي وأنا عدنا تشوف إن لكن بحين إرث كنا بناي مركا لما أنا ماشي سوق كرين مركا سرير تير استكور يمي عيادة واسكتت معنا اسقاب حبيبي حياتي أدون كل يوم سومرة ولي قف عادي وكلك ها قروح بدل ما شرتو حريف كم بس كتشري أدون كل يوم سومرة إرجع سو فهمي مكتة حبيبي حياتي وحبيبي كرن مايو وكل هواس كابي في ورني كذا دون كلن صوم رايو وح مارك تدمر حرك شيء ثاني مراها مرايا نكنا هورك لو وطا نكنا هورك له أيو سقونا في هذا نيجي مرك هذا كيف بنا كوب نحن ماشي كم مياق صوق العود بالله مش كذا روح كم بدأ مكتي مرك ماشي حكنا عليه كافي كره ديري نبه هلك بوقتا وبل برشة مرك هلك عصير شكر عصير يدنا هيد وياي إن أبوان وحالي رجع كيج عين حلال يكوجه ليستان هداوي دي سيدو ترى ولقى واحد ما جعلات جواب تهروك بحيا وحدها ها وان جعل هذا يسيدنا يحيي سيدنا يحيي وانكوجه ليستيو وعرور تيده هو يدي لكن وحالي المركي ويان أي فراح كجوجتان ما أنت كمشي كينا يا أيون هيا بركة عليك ما دام أنا جاها بسي رنتي runtii haweenka ayaa hadhuul taawanaya ayuu isleeyahay ninkaas su'aasha la weydiiyay oo gaar ahaan xaaskii uu qabay ba marka mar walba saas ay u yiraahdaan jacayl way soo maray waana xaaskiga laakiin daacad ma boqolka boqol waxa kama jiraan jeebkiisa ayuu ku xiran tahay dubri adoon helo saddex oo ka daba keenin kara bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan jacaylaystay TV gan caalamiga CBA إن المانتا تاريخ هاي لحدي بشي أفراد لبعض كون يو لبعضن يصدق ذا أنا كنت سكان عاصمة الصومال هذه مقدشو إن لو ذا جو ما يصدع يا دردارا إن لبعضن كتبه ما أنت قيامة يا قبر بين الجهة الرئية كنت سابسن إن لو ذا كان شعلة إن شاء الله ما نصدق وحن عريي سكاري تبانكي بشي لبعض لبعض كون شيء تبانكي أنا كنت سكان دقيمة عن كل شيء بعد ذلك كل كشانات مركا وحن كوب بلعبي وينو الله يو كأبوري كون كو كأرساق ذا بحيو أمان إيو وناقيو أبو ذبر دمانتيد أذي كوسو كنا تا أقبل برقيا ذا يدو إيا تشيب الله يو وينو الله يو إنك لهاتشوك تي إيلك يا حباشا ولوشي مدوبي إنت أدامان كالليدين الله توبت ذا ديو أمان إيقود دي غو إيبت بادي إيبو وينو الله يو سي أنا هاي بموي أسرار بين نلاشاني
كويدلان ربطايو حدوانو ايديو وحانيقو حبونين كو تيران اركاية ايقرقار الله يو وينو الله يو وحا ايدن بيايا انان آموسنادو ان او يموية الاغلر انانقلو انيقون هاليرين چنداد ايبو اچشايد يقلمن وينو الله يو اهل كيغا آبيو امين تايد هويو كوادقا ابورتي كحيشاب إبليسكو آفات كنارتيو وملكي لبتيدا كإلالي إيبو وينو الله يو انتحانكو يومكو مخلوقا قائدل وقدو ديالي مال إيا الدنيو إنما بدنانتي إربد مالين تاني أجل إيقا قويني وينو الله يو بوركيا أوارها ومسكيا كولايلكيو ونكيا هراتكو مالين تاني إيبو أحد آني سيقين نف الدنيا ديدي كواد دعدي مويه وينو الله يو اوغو في هبلاك عاي اي ردي ارماني مالين تان لأيغي آد آبها ايو اريدا چاليد ايو كور دي سد هويه ايش الليس سارين وينو الله يو امال كيو لب كيدا ولوغادا دحديدا اولو الكيو بي ايدا ايو آيو بيلكاس اخبار تيدا ايبو ارا ايو معي كما اوران كرا ايو وينو الله يو وحانا هيا ابورتا ميدك اوغو اتال داران انوغون الدنيا دا وحلا شغو كاهين أديك إيجيي أور هاي أمران إلى شدة بديد وينو الله يو وحنا هاي أبورتا متك هو أبال درن أرلي جاك هو عنيو مخلوق جاك إدلكي هذا إين سهيو عقل يقوم أنا يستو أنا أولم وياي وينو الله يو وحنا هاي أبورتا متك هو أقان درن آيات كدين تيو بتقولوا رسولك كي أدعي وياي أبرز كي أبي سدا أهل مذيبان هاي وينو الله يو وحنا هاي أبورتا متك أقوى أفكار درن وحنا هاي متكي يسوى أركايا وحاد أديدي أن كل حنينة إيدا إيدا بدي وينو الله يو وحنا هاي أبورتا متك أقوى أخلاق درن وحنا هاي أدونكي آد كرامة أو إدل وجود يغضق روحه إسلوينية كبير أي أكتي ستي لي وينو الله يو وحنا كأيوريا ما المها الدنيا دا إرساقات حلالو أنا الإيدن آخره iyo inaad isiisid ubad baar rajow aan iyo oori khayr leh waad mahadsantahay abwaane een maansada waxaan maleeynaa magaceedu waa weyn oo allah ay allah bari ayaa leeyahay maansadan waxay ka hadlaysaa een wax badan quraanku in badan ka hadlay ayow iyo faro mar umin akhihi wa umihi wa abihi wa saahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idin shaanu yuqni maanta qiyaamaha qofka ku orday hooyadii حاسك سكوردي وبدك سكوردي أبيه كوردي قفك السوتشي سو أركبة وكوردي ما رنتهاس انتحانكو يومكو مخلوقا جو إذا أوجد ذيالي مال يي الدنيا إنما بدنا تيربد ما رنتهني أشر كهجوين نف الدنيا ذك وادعيموي ويوم الله ينفع مالهم ولا بنون إلى آخر آية مركا ما رنتهاس كهاد لسا وحي كلا نو حويان إن تذكو أي وجدان إن إلهي ومدن بركي وحي كونك تشوجا البشر كو كرامة بديه ولقد كرمنا بالآدم مركا أنت عايز كوساب سنتا سفيا برنامجك كفتن إيه كذي سمحت كسوق بقبيل الحين وعن كسوق بقبيل لها تي في كان وتي في آدي آد أول أكشن أو مدو أي آد وحرن تاي وحان أورن لها هرت وحان ما أنت يقدر لما يقدر قبيا وأنا لا يهاي وحاسة أنا كيرا أهلايسن هرت إيمان مغلو لكن وحن أورن لها بشرة على نذير برمامج كادر هل كادر وتقسي ود مرول بعيد يا أصل هذا هي مد وحبي أسو بندق كرتا أسو مرتقات أو معناها أسو حرقري عديل هاي كده جاينا سؤالها مرول بوحن كسرنا لنا إن وحصر بابنه أو أينو آديات أينو إذا نرق كني هديهم وهي أن أبوان آد باو مهد سنتهي سيدا قروح البدن البرنامج كان وغلا خيب خالدتي داو ديال انتا سيام كسوغ بقبينينا برنامج كيني كفتانية كذي سوات كلا سعتين سي بي اي عنيقو بشراء ايا ايدين سو جيدين اي وحا ايلا خيب خادن اي امرتي ايقو اها أبوان ميعاد سديد عبدي لوح حسن وفرصة مضا اينو هاي يادا ماان تينو اسكدو بنوحان ايدين كغتغينا نبد قليو ربضان